É pouca saia, né? É? Mãe, você não vai errar aí, mas subiu aí. Mas eu hoje vou lá dar uma subiu aí, Castê. Mas eu hoje não vai lá dar. Mas caçar as horas, cadáver. A pessoa é lá, ela derre, não? A ficar na maila que derre, mana, ela mito. A pingris na de lambo, my way, exercise. Ela vai. Ela baixa a noite. Se faz o morro quando se faz o morro quando se castei. Ah, nem chaqueia essa daí. Olha o padrão aqui, se oito, olha o padrão daí. Aí, marca, ó, dá o coi, já não malen, malen casi, galé. Marque da mais isso. Uai. Anna trakei pra mim, uai, o que é da mais isso daí, a coisa dá o bé. Chacoa, chacoa. Come on, Williams, can I ballet? What? Mari Larkas had a gift. Aye? In a cut up a school, when I say all in Jeremy Old. Ah. I don't know why they walked away, Lindari. Ah, can you? All needs so be day. Yeah? Why? Anisaka, I don't know. Adam mustn't. Hi, what? Neo, Nathan came near. I'm about a bouquet. See, whole ink with that. And at number men, a car is at the about aluma can cast it. Marca. That's a really. Ya, nama garun dan tis lain eh, lele mungkin ada sekejar. Okay. Ah, ini nasi kaya sudah sah.
kasbai. Sadaw mai luwa itle sawal injere yo afis kele koi badi ade afad mela darero afad injide kaste saba saba ani horkin dawae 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 ni og gol batarte sagal sagal bananka gawo boy ni kaste ma sha Allah gawo boy ni og gol batarte kaste Ha, mel, nsawi ol lampahin ya kaste. Defer hero. Ah, kimba ko ino. Askar may way. Kira wani ini sina. Ay, anta ko koy tidati? Hafiz kila niyo ba di gabashal ang sayari ba di dinap? Sabay ba afad sambay kaste? Ay, ano? May way. Neng kasta mai way melok grabdu haya dasmia dia ta arawoi mai dan ina da kin tosun dan arawoi kaste ha mai way wa sai to adi way no da dala sis dan dis dere dan so ma or mark lambayin baina la gawado sa way ha la ka kasban yin yo la shake way no na da dan de go puiti yo wallahi office ko koi fande haye Ah, marka hadda may way caafad aan jeeday. May way aan anoo socda bab kan jidka aan kinko aragayna. Aniga ada hormar kan si ad kinko toosi. Ni horta hormar ka may way faylin runta wana laakin anako oo matanke iyo oo briyan may way si aawiyoya. Sa? Usi maana may way wal badan in shaqo qabado ay faanteed sahoway marka asiga haafad oo aawiyo marka sida sahulay in ka shaqo toosante maayn en si wal bolo do meelan si hormar ada ka deerto si adag way faanteed sahoway holy meninga usu ko qabade way oo meninga dan lan ka baahanya dan ba walaal ka ko qabado saas ko aawiyo miya ah usi kaltura ya saasway sahoy ya badi shaka das shake o bilang iska leta boy yo runta way shaka das wa shaka bilang laakin en yarka walaalkay in usmay ka talanay maana in un hormar is dirsino sas daraadiye usu maanaha may go'aansaday holi meninka aniga filanyay dhay adan in shaqay faante sahway usu naftar shay shaqay in video ye laakin intii la ka deeraw la bola sol bilam boa may naag aroos way ti adi may ung hook city may drifty su'aal kala dinay war city no may niyo afara naknak may wadil in sagado may en hasuusade yar may dhahan oo saahibke iyo qas oo ka dhidi faante sa naawo hada jiran en inta badan interest show la fiirsado en kaste maana dantiyo la fiirsado en faande aye maana danta damba madiyuna iyo maya nan kara gardanta shaqadiyo may ilang may way en sidii aan adeerka anaka aragay oo aramooy iskidhiyan en
na gursidi amini ilahi kusoko usi I amini fante yeah marke ninka naagtu su gursidi may yaani kidiiday yarki in usmaana en la dhaqaro aya oo la qiyaano ba la qiyaano ay qiyaano waqtigaas en sidii yarku in ka sheegi may dhahay yaani naagti usmay way en horto afrika ku gursidi kaste yarka may ahaayeen in fanaan horto fanaan ahaayey saaqe kaste nan fanaan ee ahaay aan way marka bulshada la kaase kale arag marka ilaahay amarsha sidii suurka in ka sheegi may dhay maana gabadhan heesogaya eed in jeclaayti maana heesogay ana suubiyow muusikiyalka ana saaraw ya anu in jeclaad jirti sayday marka taagaran ahayti yaq so marka hadii taagaran ahayti marka may la ka fadaayi taagar lamadii ina maana iska ahaato balakin haqna la ta ina us jeclaato balse laakin of ada taagirkin aya misana haddana markii aad is guursataan markaa taagarada sayto ka badasho may ka faladoida wanaag wanaag ilaanin aday badaki taagaray haddana is guur adaki guursidi markaa aad may ka faladoida way wanaag ha wanaag makfalada wanaag is faladay mahelne may lo kulmay yani inuu dabar kale ku toogodo wareer way dad kamay daayan ka soo ide maalka skeleta ya iyo maana en dibkiin sheene dad mar hore la sheegay way ka yarti en sponsor hata indiri ilaahay ki rooyo markuus sponsor kus indiri may diida yani naagti noo amerika sheendado markii mareekanka sheendadeena naagti en qorshin dibti oo u soo maana baharka galiyaaso kadib marka ilaa uu ilaahay la ogaay faantay haddii marka naagti markii uu kursidi mareekanka sheeni ee may lahayn naaga aroosti oo aadamay way noloshada xur yaani ya naagti ee adduunida maana bursadaas ana isbeddel wimba ilaa koodiba exactly sidaad ay sheegtay marka alaa itahaal yarki usugo walu ogaayn ayaa marka boolis la ka dalbaday een aramooshana may wayna ADAD on ku xumaadeen niyad jab ADAD na marka kulkulmi ana markii arantaas la in sheegay naftarkay ida on ku xumaadeen yow walaas walla kanaho way taas may kinkasi darante qofkana bina aadin lamadaba may kasi darante dad hadan iska diin atan iska dhaqan atan oo haddana marka is sheegadaasan oo awaalkasna kin galaw oo haddana bina aadin lama ahaana kinka galaw in aad gadaal ka dhagarto taas nafar shee la ka faylahay wallahi sheekadaas niyow aniba in oo dhiti ismaleeyo anaftarkay markii qasadaas ay leeyin in sheegay marka may is dhahay yani naago hadii saan la baayan en guur in la ka degdego ba maaba naaqti america la ka aroosi iti africa lama farake shal dhahayna ma ka fahamna saasay adi dawe adiyo sheen way sinyana maana kubi inta adin kubi inta roogen ay kubi africa may way wahi ad an sheekto qoo qaydaana kuwanta ma ka qaydaana maana ee taas boos afrika lama imi kus gursineus taas us ohega kus aroosi ba afrika lama kus gursine inta mashaanne afrika la kus gursidi ee marka may la ka fadala ka faladaay ee wanaag la ku filidaay isbedel ee marka had ka dhaazati afrika ma ana faylanta inta hoonte markas tang afrika jirta iyo tang antu roobte may way baahide ku batti isbedel win samayti maana taas afrika na wali baahide ku jirta taas way miya ee alloor maana hadda alloor saahibkay may way naatis dhirti markii dhirti kalfarayti maana miya markii baahada haytin maskiin ahayd taas sax way sheeko taas way ee hadda marka saweelay way marka anana hadda maana adin toonta kala ka aroosonana dhirginte tii le sheen yaa basada naga teelo dhowe marka ana ma in dhahaas marka naag aroos iska meeli le buu akhliga adigu
ya sahib ka sheko is anrato ha masganta adigu sasa da sai hortumada nin walba qisi ka dhiyo da kastay en esedi sahib ka kidi kaso oo may way en la fuyfuyu sidaw me ilan adan aftar ka bamo weela sonnaag ada guursiti aminti oo haddana markii ad aaminti oo marka meel sheentati hata hantada dhan ad ku qorti hadii ii ka iyaanto ad weelas esas maana en masqanta maana may dhalahayti markii arantas oo kala ad qof ka dhiito ad naftar ka aragtooba wallahi arantas aran halis etaway way lang sirad korowna aziina is safe gareeto marka taas dartiye ya maana may way naag dhaw maana iska ilaaliyaan isday kaste marka may way go'aanka deer inaan hormar fiiriyo walaalkay marka hool mananka in qabado ka badan ana shaqeeyo may hadda sheekadaas ka sahantaade duu oo aqli taabadawa maana ka hadal marka manankay maraane yar walaalkay marka u sii maayo in mis dhawaay haafad aan baahanay haye Sagan, Haa Sadawala bo Abitang iyo Walagi markase yaal bal ninshan day Why hai Hai why Wako Sinshan juska Hai amai kala Wallahi walaalka baari way ugaawiya Haa Kedi yasday Ya Nolaw Nizme Nim failu way wala kain yom Marku wagan kinshaygi jira kastay Nelang abba Maskanta Adibu Isma'ila. Ya? Iqliga. Kula aso dawaw. Menen ko wa fokaste. Dawiyo. Ninkan. En malay medo wa ka yadi garab iyo marka qaar hadis um baahdo. Ha. Aawi kaste. Aye, se fayr soo dhawaada ay bilin ka bilin kee waay. Markaada sidaa oo ma ko akal haalad koos ya? Aye, aye. Ila lamadin mal sin shal biyo baan hadsan wareer sin bagaste. Maide ki ad ata ki us eba mo jiba ani ba warer sinya sa